qaato barkan wagaasimkiisu waa mid u reeban ururka dawladda hoose ee Soomaaliland ee Al-Qasal oo saddexda isha laga soo gudbay si xidhiidh uga soconaya halkan waa hoteelka Mansour ayaa cabargelinkii dambe ee maanta si rasmi ah loo soo afmeeray toobarkan oo ujeedadiisa sidoo kale u bacdiisa gaaraneed ahayd mid daran qaabka ugu habboon ee Soomaaliland xidhigan loogu dhaqan gelin karo qorshaha afka qalad loogu yeedho public private partnership ama triple B waa mid ugu sidoo kale iskaashiga dhex mari kara xukuumadda shirkadaha gaarka loo leeyahay ee sidoo kale ururada rayidka ee lagu horumarinayo mid ka mid ah tirarka halboolaha waa bulshada toobarkan oo ururka dawladda hoose ee Soomaaliland ay ku gacan siinayeen ururka dawladda hoose ee dalka Holland ee loo soo gaabiyay VNG International iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland isla markaana ay bixinayaan khubaro ka soo dowdanka Holland ay wax wada jir uga qayb galay saraakiilka kala socday wasaaradaha maalgashiga iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kala matalay degmooyin kala sanood barbara sayla iyo sidoo kale bali gubad la waa afarta degmo ee si gaar ah diirada loo saaray xilligan waxana bilow gooraba sharaxaad gaaraneed ka bixiyay kulankan iyo waxyaabihii laga faa'iiday khalid abdi xirsi agaasimaha fulinta ururka dawladaha hoose ee Soomaaliland ee Al-Qasal ama shuraakooyinka sida loo sameeyo ganacsiga iyo dawladda toobaraad qiimo badan buu ahaa aadna dadka wax xiisa galiyay gaar ahaan anigu aad u xiiseenay waxaan aad iyo aad u farxay ama alxamdulillah mahad ilaahay ka gaadhay sida degmooyinka uga faa'iideen sida u fahmeen public private partnership waxa uu yahay sida ugu dabaqeen degmooyinkooda cases-ka ama howlaha ka jira public private partnership wax kale ma aha waa marka dawladda ama adeega bixinaysa ay awooddi ay ku qaban lahayd ay weydo ayaa loo baahdaa cid ka caawisa adeeg bixinta markaas ayaa waxaa la sameeyaa public private partnership ganacsatada ayaa loo bandhigaa wadada adeega nagala qayb gala hadday noqoto xagga maalgelinta hadday noqoto xagga aqoonta isla markaas ayaa heshiisyo la kala saxeexdaa deeto arrintii saasay ku hirgashaa degmooyinkan afarta degmaa waxay soo bandhigeen waxyaabaha aad u xiiso badan oo aan filayay inay ku dabaqi doonaan degmooyinkooda tababarkan oo kale waxaanu qaban doonaa siyaasiyiinta maadaama idinku tihiin technical skia maagaasima waaxadyadii waxay dhankooda halkaasi ka daranaliya isla markaana muhiimadda gaaraaneed ee shirkan hoosta ka xariiqay qaybo ka mid a ka qaybgelayaashii kulankan way qayb ka ahaayeen cabdikariin cabdiraxmaan madar xogeyaha dowladda hoose degmada beli gubadle xildhibaan maxamuud cabdilaahi aadan bidhiidh oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada berbera cabdi cabdilaahi maareeya xigeenka dekedaha soomaaliland kuwaasoo dhammaantood ku dheeraday muhiimadda hirgelinta qorshahan waxaan u aragnaa berberi inay tahay halkii ugu horreysay ee lagu tijaabiyey welibana lagu guuleystay saynu la soconno dekedda berbera waxaa heshiis la gashay xukuumadda Soomaaliland ee shirkadda DP World ee caalamiga ah taasoo qayb ka ah barnaamijkan triple B-ga waa tababar dhalin karaya maxsuul badan bedelina karaya system dhan oo maxaan ku dhahay hore u soo jiray oo ku saabsanaa kala fadhiga dowladaha dowladda iyo maxaan ku dhahay private sectorka ama dadka maxaan ku dhahay shacabiga waxaan shantii maalmood ee aan workshopka ku jirnay aan ka faa'iiday wax weyn waxaan run ahaantii Al-Qasal aad uga codsan lahayn in dowladaha hoose sida horumarka leh iyo aqoonta inay kor ugu dallacaan mar walba dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay cabdi xaamud waa wakiilka ururka dawladaha hoose ee dalka holland ee loo soo gaabiyay VNG international u qaabilsan Soomaaliland isagoo ku noocnoocsaday muhiimadda gaaraaneed ee leedahay ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta dhankeeda waxayduna halkaa ka hadlay shimaariya oo ah khabiirkii bixinayay tababarka si aan markaa fahankii VNG waxay tahay iskula fahanno ama ururka dawladaha hoose ee Netherland waxaan ka shaqaynaa 74 waddan run ahaantiina waa hay-ad ka shaqeysa horumarinta development area iyo badanka aad uga shaqeynaa waxaana mar walba muhiim ah in meelaha aan ka shaqeynayno horta inay nabadi jirto meel nabadi jirto unbaana horumar haddii la yiraahdo oo laga shaqeyn karaya oo dad wax weydaarsan karaya marka nabaddu aad bay noogu muhiim tahay at VNG The bigger picture of Somaliland building on its development and building on very important themes like women entrepreneurship and youth employment, I think this was a great start to initiate the first public
private partnerships. ugu dambeyntii waxa shirka si rasmi ah u soo xiray Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gure agaasimaha gudoomiyaha arrimaha gudaha Soomaaliland. Ujeeddadu waxa weeye adeegyo tayo leh in loo gudbiyo loo qabto dadweynaha oo horumarineed. Wixii aad ka soo hadlayseen improving delivery of service to the community weeye in lagu horumar lagu sameeyo waxa private iyo public ay isu kaashanayaan waa horumarku inuu keeno in adeegyadii dadka loo qabanayay la improve gareeyo. Maxaa loo baahan yahay marka doorarka la kala leeyahay inay caddaadaan clarification of roles and responsibilities weeye. Waxaa loo baahan yahay in loo dejiyo shuruuc qaabaysan waxa weeye legal framework inuu jiro ilaaliya loo kaashado. In badan baan anigu arkay xataa marka kambiniyadeenna la eego waa bilow. Wax imika tusaale loo soo qaadan karo waxaa ka mid a telesomiyo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Rakiisa.